قف كلمة سوالة سيا والله تيستي دور مالي كورا وحكا سوحا اللي يسيو جوغو بيشو كسو عو دقالك إلا هادا نهو جوغا تاسي لحا دينيسا دقالك كل جران قواريجتا أبو علدي هنا سيريس كي معنا نينك الرقا صاحب وكي قو آن لصاحب نينك أولي دوركو كجرا عبتي فهمسا واحد كلية ودوركو كجرنا وحاواي دلكي سنو الدفاع ده ما شاء الله ما شاء الله صاحبتي واتا ساكن جيستي صاحب همبليو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صحبت غالي واحد الله يسوح وناكسن قلب وناكسن هوي وناكسن وحكس تيكوتا وناكسن عكور الجينة دوغة فرح سمال تاتينا موقعك داون توغرينبا سيانا نصح تيكوتا سكابسر سوكر موقعك نلاقري لايكتا وكرد منا جانال كان سيدا اكتين و جانال كلي مالنتي افر موقعك صوري مكن لايكتا نو ديري قلي اوكي سيدا موقعك سر كسو عركتين باكين جاستي اي واحا لوغا عركي جيدو هر دغالك سومالي كسو عدي او دعيو dowladda Soomaaliya iyo waxa ka soo horjeeda dabkiin jeestay maalintii ugu horeysay oo muqaalkan soo dhig waxa loo maleeynaa inay tahay uu sabir iyo uu leeyahay halkaas uu aaday inuu views oo ku helo muqaalkaas balse odayga serious bay ka tahay muqaalka ugu dambeeyay uu soo waxa uu muujinayaa muqaalkaas inuu ninka military toos u noqday xitaa timaha waa ku bixeen yaa alaabi Rambo markii jeestay wuxuu leeyahay TikTok waxa go'ay faajfaajadaas qore ba qaata uu leeyahay ciidanka military ga ayaa ku biiray dadki ay komatiga waxay u soo qorayaan tiktokerkii isku bedelay militaryga waxa maqli jiray aktarkii isku bedelay toraha jacaylka miyaa waxa maqli jiray asaga waxay leeyeen dadkii marka tiktokerkii isku bedelay militaryga ayay leeyeen sidoo kale dadka ayaa u kala baxay kuwa dhiirigeliya kuwa ku taageero qoraga uu qaatay isla markaasina dagaalkaas inuu galo ku taageersan iyo waliba kuwa la waalatay soo laabo qoraga kuma wanaagsana naftaada halis ay gelin iyo waliba waxyaabo la mid ah haddii waxa laga yaabaa ma taqaana wiilka inay loo qiistagaan ee dhahayaan xawaalle wiil xawaalle oo geesi xaqoo geesi ka yahay xamar oo geeska jooga muqdisho markaas uu dadka mar walba aad waa kal raayay dadka suuraa yima hadaa king jeste wuxuu wajahayaa dagaal xoogan oo Soomaaliya ka socdo isagoo askari ah king jeste waxa uu hajiray wiil tiktoker ah isla markaasina arimaha siyaasadda aan gali jirin balse iminka waxa uu go'ay dagaalka Soomaaliya ka socdo inuu ku biiro isla markaasina uu noqdo nin askari ah oo military ah tani maalinta qorgaas qaaday duurka muuse ka soo bixin maxay leeyahay wuxuu wajihi kara in halkaas lagu dhibaatay maadaama wajigi hore uu salaheen wajigi hore oo haweel tiktoker balse iminka waxa uu taa waji ah nin military ah halkaasina dhibaato ay ku wajihi kara magaalada Doomaado macnaa uu si caadi ah si dadka ay u socdaan oo u socdaalo laakiin isaga mar la weydiiyay su'aashaas wuxuu ku jawaabay inuu u go'ay dagaalada Soomaaliya ka socda markaasina wuxuu leeyahay dalkayga ayaan doonayaa inaan daafaco oo qoriga waxa uu qaatay ayuu leeyahay ilaa ay dalka noodka noqdo wuxuu leeyahay dalka kuma soo laabo doono magaalooyinkiisa sidii hore u dalxiis jiray oo kale hadda marka la soo tago Soomaaliya TikTok ayaa sidoo kale King Jester isagoo TikToker ah inuu isku bedelo military markaasina uu qori qaato oo ku dhawaaqo inuu ku biiraa dagaalada Soomaaliya ka socda adiga ma ku taageersan tahay mise waxa leedahay isagoo yar ayuu iswaalay waxa ka aaminsan tahay raygaaga ama idigaaga commente waxaan noo baray muqaalka muqaalkiisa xiga oo isagana laba saac kadib aad idin soo gudbin doona insha Allah waxa idin leeyahay bis qof kale mid su'aal siya wallahi jeestay dhowr maalin ka hor waxa ka soo hadlay si uu joogo meesha ku socda dagaalka ilaa hadana uu joogaa taas waxa cadeynaysa dagaalka ay kula jiraan qawaarijta ama waladi inuu serious ka yahay macna guleysta xaalada team ninka ragga saaxib wakii go'aan la saaxib ninka uli durku ku jiraa abti fahmisa waxaad kaliye oo durku ku jirna waxa waa dalkiisa inuu difaacdo fahmay jeestay waa ku leeyahay Allah ku amaanays fahmisa anigu go'aan to ay geesantaa ku badan isna way aqaan hata waa geed si abu walaa wiinka waa ku jecelahay abu waqtu waa soo noqo abu dhig kaal tiktok nolojoo maya tiktok nolojoo please dhig qoriga waa lagu dhintaa geesu waa gablama walaalo tiktok video yaash bis inaan like ku saarna rabna dhig qoriga waa inaan idin tidmiram soo noqo abu soo noqo abu soo noqo noo la ilaha illallah joog walaalo baasay kul tagin dadku way ku dhintaan waxaan geesu waa gablama joog walaalo tiktok ka kuheysanaa king chester walle walle bilay bra ciidankii wuu galay qorigiisii buu qaatay deegaankiisii buu difaacayaa ya waxa la yaabay dabka wuxuu ku karsaday waa macnaheedu dabka wuxuu ku karsaday ciidda uu ka soo saaray cunay ya askartu wallahi ma banaxay leen ciid wax lagu kariyay cunaan ek ek waxa uu cunayo askartu waxay cunaan leen wax ciid ay ku karsadeen
laba qof ba isma qarin karaan geesiga dhabta iyo wadaniga dhabta famisa chestay saahib garay galdarabo anaga waa kuwadana saahib suuq badan oo soo labisatay BKM oo silsiladisa dhamaaneysa wiji kaamilil dhahan oo wadata famisa alla dilada saahib taada daqiiqad ma lagu gudaray famisa dulkaan aad u dhash saahib ee ninkii dhoof ku yimid bay gaarida dhubaysaa dadka asaagaaga asxaabtaada waxay ku dhiran waayeen ee sameen waayeen aad sameysaa laan dheer dhimo famisa karay galdaro oo kuwadana saahib Soomaaliya Masha Allah saaxiibki waa ka saaxiib geystay saaxiib hambalyo waxaan kugu hambalyeynaa waxa way geesinimada iyo sharafta iyo ciddiga iyo ciddigaaga ilaashanaysa kugu hambalyeynaya xaggaa ka wad saaxiib nin walba hadintuu qoriga qaato dhukiisa uu quraysto wallaahi alcaliim waxa waaya shabaab dad malaayeen bal fiiraadii saaxiib sawaayada dhulka lagu dubanayo fiiri maasha allah saaxib hambalyo wallaahi ruux socdo saaxib insha allahu tacaala cadow sallaa haddaba waxaa laga yaabaa mad qaanaa wiilka inay luuqiis tagaan ee dhahayaan xawaalle wiil xawaalle oo geesi xaggoo geesi ka xamar oo gees ka joogaa muqdisho markaasuu jugjugaa inay asgarta igeeyra oo video tiktok iga duuba war xawaallaha geesiyaasha rasmiga la yaqaan farantay ku jiraan abuu dagaalka farinta waa dad kasta loo magalaan loo mataabtaan la ma agmaraan aan la dhahaa marka walaalayaalo aniga tiktok video hay ku qaldan ninkan geesi ma aha haday xabad bac dhaadaan u qirxa yar la hoos hooyadiisa hoos lagu jira waas yaa lagu sirin wani kale chestay minahay billahi billahi wala jibin qad hawada wala lechan lechan dalay waayo waayo كان تشاستاي لتشن لاي الابل ولا تشن كاس ده دعايا ديري دي بيسا وقتي دي دمايا ودا غادي دو دفاع دلكاغا لتشن لتشن الله نكا دون تاغرا دفاع صح دلكاغا تيك توك ندير لو تشوبي مايو صدا دلكي برمو يا تيك توك ليلا لا تشوبي دبو حاجه برادل مرادل جبو حاجة في ديوان والله محبارسية أنا بقى محبارسية جزء هدية صاف ترى يا عم جيريد إنه بيسا كان خفاف كان يبتاش كنولي والله قحم